xafiiska mashruuca horumarinta Jubbaland ee hay-adda UNDP ee magaalada Kismaayo iyo madaxa guud ee hay-adda UNDP ee Jubbaland Morgan Dube ayaa si wadajir ah ugu wareejiyay xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda qorsheynta ee Jubbaland laba gaari. Munaasabadda gawaaridan lagu wareejinayay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, wasiirka madaxtooyada Axmed Xasan Cabdiraxmaan, wasiirka caafimaadka Cali Xaaji, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Fariid Jaamac, wasiir ku xigeenka cadaaladda Dr. Aden Inshaar Cumar iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay madaxa mashruuca horumarinta UNDP xafiiskeeda magaalada Kismaayo Axmed Geele. Waxaa sharaf noo ah in aan maanta wareejino laba baabuur oo nooceedu yahay Toyota Hilux oo modelkeedu yahay 2016 oo cusub oo loo soo iibiyey mashruuca UNDP oo uu iibiyey oo ugu deeqday dowladda Jubbaland xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Labadaas baabuur maanta waxaa halkan nagala wareegi doono, waxaa baabuurta wareejin doono madaxa UNDP ku-xigeenkiisa Jubbaland Morgan Dube. Wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Xasan Cabdiraxmaan iyo wasiirka qorsheynta Jubbaland Cusmaan Xaaji Fayruus oo madasha iyaguna ka hadlay ayaa u mahadceliyay hay-adda UNDP, waxayna sheegeen inay buuxin doonaan gawaaridan baahida jirta. Marka hore waxaan rabaa inaan mahadnaqo hay-adda UNDP, gaar ahaan mashruuca State Formation-ka sida asxaabtiigu horeysaba ay tilmaantay, oo ah taageerada joogtada ay u fidiyaan hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland. Mashruucaas baabuur keliya ma aha, wuxuu waxyaalo badan oo sida tababaro iyo dhismayaal iyo assets fara badan buu dowladdu ka taageeraa. Hadda waxaa markhaati inooga laba baabuur oo mashruucaas ugu deeqay wasaaradda madaxtooyada iyo midan qorsheynta. Runtii labada baabuurtaas wax weyn bay ka tari doontaa adeega loo fidinayo dadweynaha reer Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waa salaamantihiin UNDP-na, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin xidhiidhka wanaagsan ee naga dhexeeya iyo howlaha aynu wada fulinayno dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka ku dhaqan. Waxaan rabaa in mahad gaar aan u celiyo UN-ka, gaar ahaan UNDP, muddada ay ayagu ku keeneen gaariga iyo heeska badan ay geliyeen in baabuurtan maanta, waxayna suurageliyeen in baabuurtan maanta la keeno dowlad goboleedka Jubbaland. Anagu ka mas-uuliyad ahaan waxaan leenahay UNDP iyo mashruuca ay wado State Formation-ka waad mahadsantihiin. Anaguna waxaan ballanqaadaynaa in dowladda iyo reer Jubbaland baabuurtan in loogu shaqeyn doono. Cabdullaahi Xuseen Kilaas, Telefishinka Caalamiga Ariel, magaalada Kismaayo.